بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي ونعكسن خيارتنا ملك استوى شوكتان كسر دوا هذا برنامج كمها عصب وهذا هنا وكلا دوجا برتين برتنا قطب حساب دنا يا رب دين كوسو قد بنارتنا قطب دات كدا وندون تام برنامج كمها عصب بعد بيوفر بدهين هل يلا بس هدي عن كعشقه نديك كبدا عقتا إيادو سيتي oo suuqeeda kala iibsiga durba uu kacsan yahay isla markaana xidiga kala la xiriirinayo Muhammad Salah oo ka yaabi caalam kubada cagta kadib markii muqaal cusub isagu ku soo muuqday wiilku waa laga yaabay waliba dhacdooyinkii kubada cagta ayaan ka haya waliba dhacdooyin badan oo dunida kubada cagta halay ila saaka ka dhacay ayaan ku eegi doonaa suuqii kala iibsiga kama marna kuwa iyo kuwa kalena waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka maxaa cusub kulanti wanaagsan xiyaartayna meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub waxaan is xasuusinaynaa maanta inay tahay 9ka bisha Carafo ama maalinta 9aad ee bisha Dhulxija sidaas daraadeed waxaan isu dardaarmaynaa inaan ka wada faa'iideysano oo maanta waa maalin cibaado sidaas daraadeed cibaadada maalmaha oo dhan waa la isaga baahan yahay laakiin maanta oo kale waa maalin gaar ah sidaas daraadeed waqtigeena oo idil aanu siino maanta iyo waliba cibaadadeeda aadbaad u mahadsantihiin natiijooyinka kulamada xalay tolo dhacay ayaan markaasii gali doonaayo horyaalka ingiriiska koox saddexaad ba xilliyareedka dambe ka dhimana laba wal xaqiijiyay samarkana championship ka soo dalacay waa West Brom Albion iyo waliba kooxda kale ee markaasii Leeds United oo kuwaadii labaad kala galay nadiga Brentford iyo waliba Swansea ayaa ciyaaray xalay tolo waa la ogaaday marka kooxda iyadu gudubtay Swansea lugti hore waxay ku soo adkaatay gool iyo waxba xalay tolo nadiga kubada cagta ee Brentford ayaa gurigeeda lagu ciyaarayo lugta labaad baa la ciyaaray saddex gool iyo gool baa lagu garacay wadartuna waxay ka dhigantahay 3-2 in kooxda kubada cagta Brentford iyagu ay ku soo baxeen sidaas daraadeed xidiga Saciid bin Rahma ayaa u ciyaaray kooxda kubada cagta Brentford marka Prostor xidigiyo kooxda kubada cagta Liverpool ayaa goolka u dhaliyay Swansea laakiin waa la reebay Swansea xilliyareedka dambarka championship kaada bay si ahaan doonta nadiga Brentfordna iyadu waxay tahay mid finalka ku wajihi doonta Cardiff City iyo Fulham midda soo baxda marka kuwa u soo badalici doona markaasi horyaalka waddanka Spain leegihiisa Elche iyo waliba Zaragoza iyo Girona iyo Almeria ayaa waxay yihiin kulan markaas sarki doon laakiin iyagu dib loo dhigay kulankoodo horyaalka waddanka Italianiga kulan ka tirsan ayaa la ciyaaray Verona iyo Spal saddexii waxba nadiga kubada cagta ee Verona ayaa ku adkaatay Lazio laba gool iyo waxba Brescia ayay kaga adkaadeen oo Cairo Immobile gool buu dhaliyay xidiga kale ee Jacqueline Correa ayaa gool kale isagu dhaliyay marka wiilka Ronaldo laf dhunka buu ku noqday mar walba isagu waxaad arkaysaa waa dhalinaya bawaawgeeda ku toodadkii hore wuxuu ku turtay isagu saddex gool uu ku turtay oo hat-trick ahaa xalay tol Ronaldo gool iskaba dhaafay kooxdiisa taa waa la sii garaacay gool maba jirin baa Milanello Sampdoria bay qabsadeen oo jabsadeen Zlatan Ibrahimovic laba gool buu dhaliyay Rafael Leao iyo waliba xidiga kala Kanoglu ayaa kala dhaliyay 4 gool iyo gool ayaa lagu garaacay kooxda kubada cagta Sampdoria Sassuolo shan bay ka kacisay Genoa kooxda yidnaa laba gool iyo gool baa lagu garaacay Lecce ayaa garaacday waliba Cagliari laba iyo waxba bay ku garaacday kooxda kubada cagta ee Sayidatul Ajuz nadiga Juventus oo Ronaldo uu ciyaaray xidigaha intooda badan waa joogeen oo Ronaldo joogay Higuain baa joogay Bernardes kiba joogayo Bianich baa joogayo Bedrancour baa joogayo haddii Bonucci dhamaantood wada joogeen Buffon xitaa waa joogay xalay tole marka waa kaayo nadii kubad cagta Juventus labay waxba ayaa lagu garacay wiilka goolka labaad ka dhaliyay ma taqaana waxa la yiraahdaa Giovanni Simeone Diego Simeone ayaa dhalay tobra kooxda kubad cagta Atletico Madrid wiilkiisa ayaa ka shaqeystay xalay tole iyo Luca Gagliano ayaa goolka koowaad isagu ku dhaliyay 8 daqiiqo marka waa ka Roma laba gool iyo 3 ay ku adkaadeen Eden Zeko iyo Smalling ayaa fakiye kooxda marka kalna waa kaarigoro buu ahaayo nadiga kubada cagta ee Torino ayaa markaasaas ay garaaceen waliba nadiga kubada cagta ee Roma booskeeda marka Europe League ayay iyadu cishanaysaa maxaa yeelay kaalinta shanaad bay ku dhameysan doontaa 63 marka ayay leedahay kooxda kubada cagta ee AC Milan 6 ku jirta sababtoo ah nadiga kubada cagta ee Romana waxaan ognahay iyagu in iyagu 67 ay leeyeen xitaa hadii la garaaco kulanka soo aadan oo Milan ay soo badiso 66 bay Milan iman doontaa marka ma heli doonto kooxda kubada cagta ee Milan booska shanaad oo iyagu sare bay u gali doonaa koobka Europe liga marka laakiin booska marka waa ka 63 bay leeyihiin booska 6aad bay joogtaa kooxda kubada cagta ee Milanello kulamadii dhacay waa kuwa Juventus waxay ku tuurtay 34 shuut baa lagu leeyahay horyaalka waddanka Italiya kulankii ka tirsanaa ciyaareen waliba tan iyo inta la bilaabay diiwaan gelinta obta waxay leedahay waa markii ugu horeysay 2004-2005 Juventus sidoo kale laba gool qaybta hore laga dhaliyay ee kulana waa markii ugu horeysay bishii August 2017 January ayaana sidaas ku sameeyay Juventus guul darada kasoo
gartay ay mid awaya oo gurigeeda aan ahayn markala guurdaray ayaa ku dhacaysa baa leeyahay waana guuldaradan hore uma isan dhicin 8 sano la soo dhaafay kooxda kubada cagta ee Juventus nadiga ka leerin uguma sameyno Edin Dzeko walaacibkii afraad baa lagu leeyahay 16 gool isagu u sii maraya marka laga hadlayo saddex ciyaareed saas u sii sameynayo marka nadiga kubada cagta ee Roma waliba xitaa 106 gool buu u sii maraya hadaba Zlatan Ibrahimovic isaguna xaalayto waa u shaqeeyay kooxda kubada cagta ee AC Milan 2 gool buu dhaliyay tan waxay ka caawisay markay isagu uu noqdo laacibkii ugu horeeyay ee labada naadi ee Milan macna Inter uu soo ciyaaray isagu nadiga Milan uu ciyaaray hore Inter konton iyo dhowr buu soo dhaliyo haddii xaalaytoona wuxuu u buuxiyay Milan konton marka waxa lagu leeyahay konton gool iyo ka badan labada naadi baa inuu u dhaliyo min konton iyo ka badan min konton iyo ka badan waxay noqonaysaa xidigii ugu horeeyay ee sida sameynayo marka Zlatan Ibrahimovic isagoo 38 jir ah ayaa lagu leeyahay laba goolna waa dhaliyay goolna waa caawiyay dewa kaayo wili waxa uu sameynayaa sidan 2012kii baa lagu leeyahay rekordka Gonzalo Higuain xaalaytoona Cairo Immobile Sodonio wakaas aaday 35 buu gaaray booska calankii waa laga wareegay ninkii Lewandowski ahaa Lewandowski calankii waa laga qaatay waliba fursad baa u sii dhimanay kulan kale hadii uu gool dhaliyo ninka markaasii kooxda kubada cagta iyadu u ciyaara kooxda kubada cagta Lazio Cairo Immobile fursad bay u sii tahay oo sii dheeraysay garam xayale xalay tole 35 isaga ayaa kan ugu badan marka hal xil ciyaareed xidig 35 gool ka dhaliyo horyaalka wadanka Talyaaniga Gonzalo ayaa saas sameeyay 36 gool buu dhaliyay 2015-2016kii marka wuxuu jibin karaa rekordka Gonzalo Higuain baa lagu leeyahay qarkii buu u saaray hal gool buu u baahan yahay laba gool hadii uu dhaliyo macnaheedu waxa tahay isaga ayaa rekord gaar ah u dhigi doona horyaalka wadanka Talyaaniga marka waa ka hadaba sheekada hadda halka hadaan uga gudubno xidiga Jerome Boateng waxa leeyahay kooxda kubada cagta Bayern Munich buu ka tirsan yahay ninkan waxa suurtagal ah safkiida inuu isaga baxo markana horyaalka wadankaasi Ingiriiska isagu safkooda ku biiro warar badan baa marka ninkan laga qoray xaaladiisa waliba suurtagalnimada xidigan halka uu qabanayo nadiga kubada cagta Bavaria ayaa lagu leeyahay ninkan heshiiskiisu waa dhamaanaya sidoo kale ka hor xitaa inuu ka baxayo suurtagal oo xilareedkan bay isaga dhamaado hadaba shabakada Bild ee wadanka Jarmalka ayaa ninkan weydiisay markana halire bal ka waran ingiriiska inaad ku noqotid wuxuu yiri ma dhahayo ma jecel daawashada horyaalka ingiriiska sidoo kale halka inaan ka ciyaarana aad baan u jecelahay buu yiri koobisada jirkan ayaa isagu wuxuu sheegay markaasii waayaha kooxda kubada cagta Bayern Munich inuu ahaa mid cajiib ah geesta kale xitaa wuxuu ka hadlay isagu in uu ka ciyaaro horyaalka wadankaas ingiriiska inay u tahay mid aad iyo aad u fiican doorashadeedu waxay tahay halka wuxuu yiri mid aad u fiicano waan doonayaa buu yiri laakiin heshiiska laba kulan la tagay uu dhacayaa buu yiri doodna kama qabo buu yiri in markaasii xidiga isagu baxo inkastoo dhici karay sujiiska inuu dhameystirto inuu baxana waa suuragal ninka marka Mauricio Sarri ayaa wax laga weydiiyay sababtii xalayto Ronaldo u ciyaarsiiyay iyadoo loo geeyay Champions League inuu ciyaarayo iyadoo loo geeyay wax badan mashaakil inay kooxdu ku gadaamay yihiin Sarri wuxuu yiri mushkiladda anagu waxaan nahay kooxda kaliya Europe ee shan kulan marka la fiiriyo 12 ciiso ku ciyaara la yiri 12 ciiso ayaana la yiri buu ku ciyaara shan kulan saas daraadeed waan arki doonaa waxa dhaca buu yiri sidoo kale wuxuu yiri kulanka soo aadan anadii kubada cagta Juventus waxa ciyaari doona 23 jirada buu yiri isla markaana xidigaha kale raaxa bay heli doonaan waa nasan doonaan Ronaldo maxay tahay baa la yiri oo aad u ciyaarsiisay wuxuu yiri Ronaldo shalay toorbo ila hadlay sidaas daraadeed wuxuu doonayaa isagu marka inuu ciyaaro uu xamaasaday isla markaana wuxuu dareemayaa baa la yiri in diyaar u yahay kulanka isla markaana uu dagaalayo marka ninka wuxuu yiri Ronaldo isaga ayaa dalbaday isagana haduu dalbado ma la diidi karo adiga Ronaldo ahaa hadii kale meesha hoos burnayaa dhigta laga qabanayaa shaqada ayaga burun buu leeyahay xidigaha ugu orodka badan horyaalka England baa la soo saaray Man City xidigeeda Kyle Walker 23.49 ayaa lagu leeyahay ay jaraya marka la fiiriyo kaalinta wad buu ku jiraa xidiga Kyle Walker Adama Traore ayaa labaad Mason Greenwood ayaa saddexaad Trezeguet ayaa afraad oo xidiga kooxda kubadda cagta Aston Villa sidoo kale Aaron Wan-Bissaka sidoo kale Kagel Sunjuko xidiga kooxda kubadda cagta Leicester City Midna Nilis iyo waliba Shay Long Fred iyo waliba ninka kale ee markaasi Phil Foden xidigahan waa da'yar cajiib ah leeyahay isla markaana dayoradkoodu waa speedka ay jarayaan ciyaaraha marka ciyaarayaan Premier League waxay yihiin kuwa marka baniga cajiib sameeyo waliba ugu orodka badan baa leeyahay kuwan masalana Mohamed Salah ayaa xalay toole caalamka kubada cagta ka yaabiyay kadib markii uu ku soo muuqday ninka horyaalka buu ku hoggaamiyay kooxda kubada cagta Liverpool isla markaana horyaalka bay ku guuleysteen kooxdiisa sidaas daraadeed ninkan markii horyaalka ay ku guuleysteen kadib waxaa la arkay
muddo kadib isagoo tintii bedelay timo badan soo kuma ogeyn ninku waa riixday ala vivo ku turtay adagu adagu waa ka qaabkan buu ku soo muuqanayaa samarkana waxa leeyahay quruxdii iyo waliba nuurkii horyaalka ayaa ka muuqday samarkana waa la yiri adagii timihii badnaa waa jaray gadaal waa habeeyay garkii alaabtii maaragtay mis iyo kale ayaa inta laga soo dhuubay ha alaabta marka halley aniga waa kaado waa qurxii wixii dhamaayo muuqaalka cusub ayaa taageerayaashi ugu soo weyn uga falceliyay samarkana oo yiri arsan ha loo fiiriyo baa la yiri mid wuxuu yiri arsan yaa waa ninkan torres ah ma timahasan maxaal ku waa sidee qaarkood iyagu waaba rumaysan kari waayeen waxaana ninkan timihiisu ay ku tilmaameen wuxuu yiri timihiisu ninkan wuxuu siiyey Fabinho kulahaa midko midna wuxuu yiri Maxamed Salah qaabka timihiisu wax badan ayaa iska bedelay Maxamed Salah isagu wuxuu ka qayb galayaa Olimpikada adduunka isla markaana xilareedka soo adan uu doonayaa isaguna matalo xulkiisa wadanka Masaarida Liverpool waa u dhibaatoon doontaa balse xidigan isla markaana Jurgen Klopp ma jecla laakiin waa ay ka wada hadlayaan xidigan haddana wada hadal baa u socda sidii xidigan loo diri lahaa oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool safkeeda markaas waqtiga uusan u matalayno xulkiisa uu aadi lahaa Olimpikada Tokyo marka Maxamed Salah sheekadiisu waa ka hadaba nadiyo kubadda cagta ee Man City hadda waxa leeyahay waxay iyadu soo gacan gelinaysaa Ferran Torres wararba xalay toli sheegay 23 milyan ganiga sterlinka saaka warar kale soo baxay markaan waxa leeyahay 22 milyan ganiga sterlinka ay ku qaadanayaan xidigan Pep Guardiola ayaa marka isagu wiilkan ayuu ku qaadanayaa 5 sano heshiisa ayuu markaas isagu safkiisa ku geynaya Pep ayaa ku qancay baa leeyahay ninkan 5 sano heshiis inuu ogolaado markaana garoonka Etihad Stadium badalka saane waa ka waliba sanadka soo aadan City waxay dhigi doonaan City waxay dhigi doona waa laga yaabi doona maxay yeelay City shaxda ay iyadu hadda loo sii diyaarinayo samarkaan la sii saadaalinayo waxa noqon doona baa leeyahay Ederson Moraes oo goosh ugu jira Laporte lagu daray Koulibaly laba bir macnaha derbi waa ku weyn kuwan Kyle Walker iyo Oliver Mendy ku darso Rodri iyo Leo Foden De Bruyne Ferran Torres Aguero si ninka la yiraahdo Sterling marka weerarka kooxda kubadda cagta ee iyadu City sidaas buu handana ba leeyahay David Beckham isagu wuxuu doonayaa Inter Miami inuu geeyo ninka la yiraahdo David Silva ninka kooxa hadda ma aragtay iyo ku xamaalan kara jira hadda Juventus oo kala dhigan qaadato xilereedka ku wada ciyaari kara isagu wada laakiin barki wax badan baad keelaysa kooxa badan u baahan qadkada tacbaanka ayaa jira hadda Arsenal oo kale xidigan haday qaadato laba sano ama sanad ay ka hesho faa'iido weyn buu ku soo kordhin lahaa qadkeeda marka kooxa badan oo waxaa jira David Silva oo kale hadda uu ku haboon yahay marka safkooda inay geeyaan waxa uu ku soo kordhin karayo sidaas daraadeed ninka naadiga kubadda cagta ah marka Inter Miami dalab uu ka haystaa Valencia sidoo kale way doonaysa Abu Dubai lacag waali ayaa marka miiska loo saaraya intu waxa leeyahay dalabyo uu ka haystaa 10 sano kooxda kubadda cagta Man City uu ku qaatay kadib oo isaga huleeliyay waa ka dhamaanaya baa leeyahay kooxda kubadda cagta Inter Miami ayaana ah mid markaas uu doonaysa laakiin waan arki doonaa hadii uu dooranayo hadaba Wolverhampton Zaha wuxuu ka walaalsan yahay isagu naadiga Crystal Palace in marka markale ay ku xujeeyso 70 milyan oo ganiga Sterlinka kooxda doonaysa maxaa yeelay isagu xidigan wuxuu doonayaa koox kale inuu ku biiro wali waxaad ogtiin lacagahaasi 5 iyo 70 boqolkiiba kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa iyadu heli doonto 5 iyo 70 boqolkiiba dili iibiyo mustaqbalka BB baa helaya bitri marka wiilka waa ku faa'iidi doonaan Xavi Hernandez ayaa qalbiga u qaboojiyay cushaqda kubadda cagta kadib markii uu isagu sheegay ninka inuu ka caafimaad caabuqa corona barta rasmiga ah Instagram-ka uu ku leeyahay ayuu kaga soo muuqday isla markaana sawir uu ku soo dhigay wuxuu yiri waan idinkaga mahad ilaa sida diigarab istaagteen maalmihii xaaladeedu ay aad ka waadkayd samarkaan wuxuu yiri rifarimihii aan idin ka helay aad baan kaga mahadcelinayaa waxaan doonayaa buu yiri inaan idin sheego inaan ka caafimaaday samarkaana hadda guriga aan ku soo noqday oo qoyskayga aan la joogo haddo samarkaana wuxuu isagu sheegay in markaasi dhawaan tababarka kooxda uu hadiri doono wuxuu yiri xaaladeedu waxay tahay mid aad u fiican buu yiri marka waa kaayo sawiradan buu barkiisa rasmiga ah Instagram-ka isagu ku baahiyay nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay soo wadataa Pau Torres oo wiil 23 jira isla markaana cajiib ah oo difaac dhexe ah waliba ninkan kooxda kubadda cagta Barcelona baa doonaysay maalmihii ugu dambeeyay si weyn u doonaysa baa leeyahay shabakada dadsan waxay leedahay Manchester United waxay u dhaqaaqaysaa kooxda kubadda cagta ee Villarreal xidigeeda difaaca Pau Torres xidiga marka ninkaas Solskjaer la yiraahdo ninkan difaaca dhexe ayuu doonayaa Harry Maguire uu ka bubur ciyaar siin doonaa marka ninka horta Barca doonaysay maalmihii ugu dambeeyay si weyn la xiriirinayo waan arki doonaa Arsenal sidoo kale waxa la tilmaamayaa inay xiisaynayso Jack Grealish inay soo qaadato Sky Sport nagaar ahaan ninka la yiraahdo Kevin Solskjaer ayaa isagu wuxuu sheegay in nadii kubadda cagta Arsenal iyadu ay xiisaynayaan isla markaana ay rabaan inay soo qaataan Jack Grealish marka saas buu ku waramayaa ninka oo isagu la hadlayay shabakada Sky Sport hadaba
ninka la yiraahdo Kiba Arise Blaga waxa suuragal ah mustaqbalkiisii gibi ahaan bin soo gabagabobay kulanka soo aadana kooxda kubadda cagta Blue Jersey isagu ku matari doono ninka la yiraahdo Willy Caballero macnaha kulanka FA Cup ka ciyaar doonto kooxda kubadda cagta Chelsea Arsenal la wajiyo doonto kuma ciyaarayo Kiba la yahay Willy Caballero ya ciyaaraya saasa daraadad waxa suuragal ah inuu sidaas ku baxo ninka markaas dudusoodanisay jirka safkooda kooxda kubadda cagta Blues uu matalo wariyaha Christian Folga isagu markaas ka howlgala wadanka Jarmalka gaar ahaan shabakada Bill waxa uu isagu ka warramaya kooxda kubadda cagta Atletico laba bilood ka hor inay ka warqabaan in ay xiiseynayso Blues Jan Oblak laakin mid kaliya ay soo gooleen waxay taawaleeray in iyagu ay hadda diyaar u yihiin Chelsea 120 milyan inay ka bixiyaan xidigaasiyo maadaama howl kale ay ku furayeen Chelsea hadda inay lacagtaas bixiso oo ay ku adkaan doonto ay ogihiin ba leeyiri xirir kubada cagta Ingiriisku waa diideen ba leeyiri in la cadeeyo ha hoggaamiyaha horyaalka Ingiriiska iyo waliba kuwa ku guuleystay iyagu inay qayb ka yihiin ha community shield league sta markaan ay u tartamayaan toddobaadka soo aadanayaan la cadeeyn doona ba leeyiri 29ka bisha gosto kulanka la ciyaarayo community shield-ga ah kooxaha ka qayb galaya hadaba naadiyo dhowr ayaa markaas u tartamayo labada kooxood ee caadiyan waxa ayadu u tartama kooxda ku guuleysta horyaalka iyo midda ku guuleysta FA Cup-ka toddobaadka dambe ayaa la cadeyn doona xiriirku waa diiday hadda in markaas kooxaha ciyaari doona isla markaana Liverpool magaciisu kama soo muuqan ba leeyiri naadiyo kubadda cagta Spursna waxay doonaysaa xidiga Royals ninkan ayaa doonaya safkooda inay keenan ba leeyahay ninkan 23 jirka ayaa kooxda dhowr maalmihii ugu dambeeyay si weyn u doonaya dad record-na waxay leedahay Will ayaa raadeerka kooxda kubadda cagta Spurs hadda soo qabtay oo Jose wuxuu doonayaa isagu inuu keeno Ingiriiska Jose safkiisa inuu adkayo buu doonayaa samarkana u tartamaano hadaba warbaahinta dalka England gaar ahaan Sky Sport wuxuu ku waramayaa Kai Havertz isagu inuu doonayo Chelsea inuu ku biiro samarkana nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen gibaan buu isaga soo tago hadaba Leverkusen ayaa leeyahay waxay doonaysaa 100 milyan waliba iyadu Chelsea hadda waxay joogtaa 80 milyan rabitaankiisu door weyn ayuu ka ciyaaray ba leeyiri kooxda kubadda cagta Blue Chelsea waliba nadiga in la qashqashado la yiraado lacagta lahan ma ka yareey warsaas yeela marka door weyn buu qaadi Chelsea cidiga uusan rabin lacag badan baa laga qaadi lahaa waa rafaad leed ba leeyiri hadda marka Juventus xalay tolo waa la garaacay Cairo Immobile waa xidiga markaas isagoo goolinta horyaalka Yurub hoggaaminaya maxaa yeelay waa ka saramaray ninka Robert Lewandowski Ronaldona isagu waa boogtiino hadda waxa laga rabaa gool farbada inuu dhaliyo laakiin hadda waa adag tahay hal kulan baan u haray kulanka soo aadan isaguna waa ciyaaraya Cairo Immobile isagu marka hadduu Ronaldo dhaliyo isagna wuu sii dhalin karaa fursad uu isla marka captain ma sahalna Ronaldo isaguna uu qaado laakiin 4 gool ayaa laga rabaa hadda hadiba uu doonayo inuu soo barbarreeyo 3 koob uu leeyahay 3-5 buu ninkan maraya hadda marka waa ka Ronaldo labi eber ba xali tolo kooxdiisa lagu garaacay ligan oo kale 1996 Manchester United ayaa la soo wareegtay tobaraha kooxda kubadda cagta United hadda Solskjaer 366 kulan buu ciyaaray 126 gool buu isagu dhaliyay waliba goolashaas isagu dhaliyay waxa ku jiray markaas lagu qaaday Champions League hadaba Kevin De Bruyne ayaa 20 haysta lagu leeyahay isagu caawin Arna 13 buu sameeyay sanadkan Premier League marka laga hadlayo caawinta ninka la yiraahdo Robertson 12 buu sameeyay Salahna 10 buu sameeyay David Silva 10 buu sameeyay Son 10 buu sameeyay min 9 waxa sameeyay Mahrez iyo Adama Traore iyo waliba Bamini oo 8 sameeyay iyo waliba Panas oo isaguna 8 marka ma sahlano dhixsana ayaa laga jooga markii kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay kula soo wareegtay ninka la yiraahdo Griezmann 30 milyan bay ku soo qaateen ba leeyahay samarkana iyadu waa ka xusaa maalmo yar ayaa ka haray koobkii UEFA Champions League waa ka gudaha barnaamijka maxaa cusub oo naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah salaam